kormeerkan uu maanta ku soo maray guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa xilka madaxtinimo ee xisbigaasi mudane muuse biixi cabdi ilaa dhowr huteel oo ku yaala magaalada hargeysa oo ay ku sugnaayeen shaqaalaha muraaqibiinta ama goobjoogayaasha ee goobaha doorashada codbixiyaasha u mateli doona xisbiga kulmiye ayaa waxa ku weelinayay saraakiil ka tirsan xisbigaasi. Guddoomiye muuse biixi cabdi musharaxa xilka madaxweynenimo ee xisbiga kulmiye ayaa shaqaalahaasi si weyn ula dardaarmay, waxaana ugu baaqay inay ilaaliyaan anshaxa una hoggaansamaan amarka guddida doorashooyinka ee Soomaaliland. Muraaqibiinta iyo inta meesha la fadhi doonta ayaa laga rabaa, waxaa la yixii lagu soo tabcayo dhan inay si sharciga waafaqsan u soo dhammeeya natiijada. Marka mas-uuliyad yar maaha, dhowr sannood imika annaga idin haysanoo qayrinaynay, dadku waxay isku soo baxayeen fagaarayaasha, waa la ordaayey, waa la dhawaaqayey, waa la hadlayey. Sheekh iyo Shariif, Suldaan, Wasiir, Madaxweyne, Guddoomiye Xisbi, wixii dhamay soo ururiyeen, soo ururiyeen, soo ururiyeen, dushiina saareen. Idinkii iyo lixdaa qof ee komishinka socda, shaqo wanaagsan. Iyo qalabka aad u baahan tihiin oo ay idiin sheegi doonaan, qolada inteeda waa dhammaysatay, qolyahana waa sugaysaan. Labada qodob 7:30 iyo 9:30 waanu idiin soo qori doonaa. Qof kasta oo muraaqiba nuqul qodobka ku saabsan baanu siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo qodobka 3-aad iyo 4-aad. Saddexda qodobba umidul wax gooniyo idin khusaya shaqadiina uu ka hadlayo, iyagana waanu idin soo daabici doonaa, waanu idin siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa laydinku siin doonaa gaadhiga markaa fuulaysaan ee goobta tegaysaan baa package qalab ah oo laydinku wareejin doono ayayna ka mid noqon doontaa. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsho TV, Hargeysa.